Gel Horan. Biz. وبرامج إسكا وحلقة بصورنا يرام متدوعين إسكو أبا بلين وحكا قباشة يدى ياتركا ودد يكورو قادسة بلعدة قود إحافدة يكونو ليهين حسلة يونيتر عذيادو أدو كل يردن لجردن إكو أوليهين دا ياتركا جدكا دبلا شددوشيا يكو ديارين يان فوستوين يقامر يكو كركريين kadiina waxay waafajinayaan dhalinyaradan gaadi gacan ay ku soo gareenjay iyo gaamkii ay karkariyeen kadiina waxay ku daboolayaan meelaha uu ka burburay jidkani inkastoo ay dhib badan tahay haddana waa shaqo ka fursan weyday dhalinyaradan si loo daboolo baahida jidkani muhiimka u ah isku socodka dadka ku nool xaafada Xaasleed iyo magaalada inteeda kale barnaamijkan iska waxa uu qabsaa wax hormoodka gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka awdal ahna gudoomiyaha iskaashatada gaadiidka ka shaqeeya xaafada Xaasleeda oo xilligan ah musharax u taagan golaha deegaanka magaalada Boorama Maxamed Abi Muhammad ayaa waxa uu iga warbixiyay shaqada ay maalmahan ba ay ku guda jireen isagoona u mahad celiyay dhalinyarada ku nool xaafada Xaasleeda United waxaan maalmahan dumiyaan ugu hawlanahay dayactirka wadada xaafada Xaasleeda haddii noqoto wadada burburkeega oo noqor hayno haday jeer sad ogtiin inaan dhowr jeer aan uga shaqeynay leedkii iyo ogtiin bilicda xaafada iyo kor u qaadayno lambadaha oo weyn qashafadii ma ino shidna xaafada alxamdulillaah waxa kaloon mahad celinaya dhalinyarta iyaguna igula hawlan ee haday jeer garab taagan igula shaqeysa wadada burburkeega oo iyagu haday jeer garab taagan igana caawiya waxyaabahan u baahanahay haday hawl noqoto haddii buuxin noqoto haddii jagac noqoto haddii noqoto inaan dadka gamoosno dhalinyarta sida khaaska ay la shaqeeyaan waxaan leenahay walaawad maasantii sidii garab taagantiin de farkii formal dhaqdeen in igu hadaan garab taagneen anoo dadka ma shaqeeyeen dhanka kale gudoomiye maxamed abiib maxamed waxa uu la dardaarmay bulshada ku nool xaafada Xaasleed United isagoona ugu baaqay inay si wada jir ah wadada uga ilaaliyaan waxyaabaha ku keeni kara burburka xakaroon iyagana fernando diraya dadweynaha ku dhaqan xaafada Xaasleed ee waliba inta eegaysa wadada ka soo horjeeda inay nugu dayaan biyahan taydhale ee usaga waayo wadadan hadii inoo googoodo de mana helayno wadada mana helayno wadoogtiina dawladdu wax lagama sugey waxaan leenahay isqabsiga xaafadeena iyo ururka xaafadeena ga jira ee dhalinyarta qamaysaysta ayaan wadadeena ugu wadnaa waxaan ogsiinaan hada jeer aan u taaganahay inaan uga shaqeyno xayaabihii baahiyadka aasaaska ee xaafada ga jira haddii noqoto wadada haddii noqoto leerka haddii noqoto wax kasta oo laga midaysan yahay ka xaafad ahaan ka xasli ahaan waxaan bogaadinayaa dhalinyarta haddii jeer garab taagan iguna dhiri gelisa wax kasoo qabanayna hidi hooba ilaag taagan iftiinku waxyaabaha ka qayb qaata bilicda iyo horumarka waxaana wadada xaafada Xaasleed United laga hirgeliyay iftiinka ku shaqeeya qashafadaha waaweyn oo habeenkii ifiya wadada waxaana arintan si wada jir ah uga qayb qaatay dhalinyarada ku nool xaafada shirkadda korontada bixiseetag iyo duqa magaalada Boorama Salebaan Xasan Xadi sida uu ku waramay gudoomiye Maxamed Abi Muhammad sidoo kale waxaan dib u soo celinay bilicdii xaafada ee qashafadii ma wadada ku xidhnay waxaan naga caawisay shirkadda Talasom ee leerka oo iyagu hadii jeerba nagarab taagan haday laambad naga gubato naga bedela hadii ay cilad farsamo ku timaado markaaba shaqaaluhu noo soo dirayna markaaba soo dhaqsiya badan wax nooga qabta wadarka si noo afartii koobaad ee nagu xidhnay wadada bariishka xaafada waxaan uga qaadnay waxa ay dhalinyarta xaafada ee hadii jeer jecelinay xaafada bilicdu kor u kacdo ala qof waxaan ka qaadashay 12 door dibadeed markaan naga soo iibsanayna inta kale waxaan uga helnay maayirka degmada oo isaguna siiyay 10 xabo 10 xabo imika waxaan ku xirnaa afar intii kala wan haysanaa way noo taalaa marka waxaan doonaynaa hadba wixii cilad ku timaado ama hadba wixii naga cilaadaysma inaan ugu bedelno sidoo kale maxamed abiib maxamed gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka awdal ahna gudoomiyaha iskaashatada xaafada Xaasleed United oo xilligan ah musharax u taagan golaha deegaanka magaalada Boorama ayaa waxa uu soo jeediyay bulshada kala duwan ee ku nool xaafadaha kale magaalada inay gacmaha isku qabsadaan ka shaqeynta danooga inta ay dawladdu waxay ka sugi lahaayeen waxa kale oo iyaguna aan farriin diray xaafadaha sidana oo kale laamiday horumarso in iyaguna ay wadadooda dayactiraan
kulayda dowladu waxa loo lagama sugo laakiin shicibku qabmay is qabsaday wax ka soo qabsan kariyaan wayna fulin kariyaan oo wadadoodu ilaashan kariyaan sheerga si aanu magan bay ilaashana hadii lagu dayo wadada googaas u gaadhiya hadhun wax kale qaban kariyo laakiin hadba godki yaraayo go'aadeen markaa gaadno wadadeenu inoo qurux badanaysa in badan oo inaa tusaalahaani wax qabada ay sameeyaan dhalinyarada ku nool xaafada Xaasloon United ayaa u baahan la tabad galiyo isla markaana ay kaga daydaan xaafadaha kale magaalada si isku raaca waxqabadka bulsho oo keeni karo horumar bulsho. Wa Imran Hussein Aden, wararka telefishanka caalamiga Aerial TV, Borama.